biyuhu waa mid ka mid ah nolosha aasaasiga ah ee lama huraanteena helaan bulsho amba shacbi goobkooda noolis ay ugu dabaraan noloshooda iyo sidoo kale quuto daruurigooda maalinnimo. In ka badan dhowr iyo labaatan sano magaalada Hargeysa waxay xilligan caasimadu tahay Soomaaliland, waxaana dadka gudaheeda ku nool lagu qiyaasaa in ka badan hal milyan iyo badh, kuwaasoo marba marka ka dambeysa tiradoodu tahay kuwa sii xawliya u sii kordhaya. Waana tasaamaxday in xilligan aanay suuragal ka ahayn magaalada Hargeysa in shacbiga gudaheeda ku nooli ay helaan biyo ku filan oo nadiifa. Taa beddelkeeda waxaa sannadihii laga soo gudbay si weyn u soconaya barnaamijyo kala duwan oo habgunti gejisa xukuumadda iyo sidoo kale waddamo kale oo caalamka ka tirsan ay wadaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruuc ku aadan gaadhsiinta biyo ku filan shacbiga ku nool magaaladan, kuwaasoo xilligan si xawliya uga soconaya magaalada Hargeysa isla markaana ay ku howlan yihiin hay'ada caalamiya kuwa maxalliya oo gacan dheeriya ka heriya madaxda wakaaladda biyo Hargeysa. Waana taas si fudud xilligan u saamaxday inay soo dhammaystirmaan igidii beebabka inta u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geed Deble waa goobta laga soo jiidi doono biyaha magaalada Hargeysa la keenayo, isla markaana xilligan la bilaabay qorshayaal kale oo ku aadan gogol xaadka goobihii ay mari lahaayeen beebabka biyaha u qaybin doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barkadaha kaydka loogu talagalay in gacan dheeriyaysiyaan xaafadaha ilaa hadda aanay suuragal ka ahayn in biyo ku filan ay gaadhaan. Halkani waa mid ka mid ah hoolka ka dhaabinaysan Hotel Ambassador ee duulaadka Koonfureed ee Hargeysa, waana halka uu saaka ka soconayo kulamay sabajoog lagu dhiirigelinayo madax dhaqameedka deegaanadaasi si ay ugu wacyigeliyaan bulshada haddiiba ay suuragal noqoto in beebabka ay sidoo kale barkaduhu ku soo beegmaan dhul iyaga u gaara inay fudaydiyaan hadba siday suuragal u tahay. Aduqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa si rasmiya kulanka u ibafulay isla markaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey. Innaga marka laga hadlayo hargeysa ahaan waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oonu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaato ku dhacayse dadweynahana. Waxaan leeyahay shacabigu inay diyaar garoobaan hawlgeli lahaa dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la-aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkana mahad baynu celinaynaa. Dhankooda waxa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid a madax dhaqameedkii sidoo kale cuqaashii goobjoogka ku ahaa kulanka oo ay qayb ka ahaayeen Suldaan Saleemaan Boqor Ismaan iyo sidoo kale Oday Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil oo kala matalaya degmooyinka magaalada Hargeysa ee xilligan qorshaha biyo ballaarintu si weyn saameynta ugu yeelanayo. Waxaanay fariin wacyigelin u direen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan degmooyinka ay matalayeen. Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meesha wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la ilaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin oon maareeyaa biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlayna baa la odhanaya mabu jirin. Oo kale halka ay barkada si ay ka qodan tahay maaragtay gacan libaax, ree gacan libaax waan leeyahay, dee laba la isku heli maayo inaanu biyano aynu ku dacwino inaana biyo ma helo oonu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaan carqalada inaga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye carqalada ha la daayaan leh. Dadweynuhu waa la isxantaa, waxay u yar eeg tahay xaafadahaasi waa kuwii biyaha hore yar heli jirayo oo manaan biya ma haya ayaan u qabaa. Labadii xaafadoodu biyaha u baahnaada waxoodii bay diyaarsadeen. Dadweynaha annagu kolley anigu koodbuur baan ka wakiil ka ahay. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee sidoo kale deegaanka Cawaale Ibraahim Mishirwa iyo sidoo kale Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa dhankooda halkaasi ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee xukuumadooda u leedahay in Hargeysa loo helo biyo ku filan, iyagoona u mahadceliyey Banka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyay KfW ah kayd gelinaya dhigidda beebabka iyo barkadaha kulamaan ee magaalada gudaheeda. Annagu hawsheeda dhinacyaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada in iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay, maanta diyaar baynoo yihiin, waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray, waxaynu u baahanay inaanu garbaha iska taagno mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula. Oo ay arkaan inay wada shaqeynayaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeynaya iyo dadka dhammi ahaantoodba in adduunyadu ay eegeso, weliba gaar ahaan ay Germany eegeso oo ay kordhin karaan. Marka waxa muhiima inaynu tusno inay naga go'an tahay inaynu inaguna
wada shaqeyntiina hadii tamar dawladdu ay gelin karto waa halkeega xagga dhankeeda waxa yaduna halka ka hadashay Katarina oo ah madaxa mashruucan u qaabilsan banka horumarinta Jarmalka ee KfW waxaana sharaxaad kooban ka bixisay amniyada garaahneed ee wafdigoodu xilligan u joogan Soomaaliland ee ku aadan kormeerida iyo sidoo kale qaabka looga diyaar garoobay dhigida beebabka si gaarana waxay u soo xustay mashruuca ku aadan faydhowrka magaalada Hargeysa oo barnaamijkan qayb ka ah as a delegation with quite a number of delegates from KFW to assess the project. Mohamed Ali Darod Mariha guda wakaalada biyaha Hargeysa oo isagu si rasmi ah u soo afmeeray kulankan ayaa si qoto dheer uga sheekay sida ka wakaaladan dhankooda ay uga go'antay in Hargeysa ay u helaan biyo ku filan una mahadad hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah ku gacan siinaya sidii mashruucan u hirgelila. Waxaan waa mashruuc ballaaran markii la eegay mashaariicda la soo fuliyay hal mashruuc waa mashruuc runtii aad u weyn mashaariicda laga soo fuliyay xagga biyahaana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego magaalada gudaheedana laga shaqeynayaa runtii arin ma noqonayso fudud oo Hargeysa aad garanaysaan intay laag tahay sidoo ballaaran tahay runtii oo hawl ballaaran bay noo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba laakiin waxa ka weyn mashruucan maanta dhameystirmo qiimaha ku soo kordhinaya shacabkeena aadeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay'adaha dowladda ee ugu horeysa dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda kale la shaqeeya We as Somalilanders, or as the representatives of Somaliland institutions, we do feel that we have received a very important friend. You know, Somaliland has been, you know, busy in nation building for almost 3 decades now, including, you know, democratization process, which has been, you know, very unique in the African region, of course. We have had a number of presidents, of course, leave in office. Sanado badan oo shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland ay si weyn u naawuleen in maruna ay helaan biyo ku filan ayaa waxaa xilligan si isdaba joog ah u soconaya qorshayaal loogu gogol xaariyay sidii shacabiga loo gaarsiin lahaa biyo ku filan. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Caalamiga Soomaali Cable, Hargeysa.